iyo dadaan waxba geysan isla xaalayna dhacen taasi waxa ay caddaynaysaa wax lasoo qorsheeyo o lasoo abaabulay inay tahay cid walbaana fahmi karta wasaaraddu waxay usoo jeedinaysaa qabaayilkaas soomaaliya hal cadoweyleeda cadowgeedu maantay waa khawaarijta yaan laydinka faaiideysan lasu kindirin lasu kiindhufan joojiya waxyaabaha dhacaya wixii dhacawaaba dhaceen wax kale ayaan lagu dariy xaqiiqada dhabtaa waxa ay tahay cidda ka shaqeynaysa ee doonaysa إن المريحان سكول فطية سلاوان أبقى جال سكول درتو وأخوارجت دنت هنا وحايت هاي وعوي علاس كسارن إن إس كمشغوليان وقبائل كسكول شيء ديا مركلي وسارد كوع نساء نسا سوامالي مانطي هل عدو إلى هذا عدو جيدنا وأخوارجت خوارجت وحاي دونا يعني علاس كسارن إن إس كفوضيان ودتك سكول شيء ديا وسكول عيال وسوح سوقان وقبائل كأي دب اللي سكول شيء أي ذيك شغينا يعني تجعلنا كل بحناية waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda xitaa kuwo kale in la isku dhufto oo deegaano kale waxaano kale ay ka dhacaan wasaaradu marka waxay usoo jeedinaysaa qabaayilka soomaaliyeed ee galguduud iyo shabeellada dhexe ama gobollada dhexe degoo dhan inay ka foojignaadaan arintaas dowladda federaalkaa maamulka hirshabeelle iyo maamulka galmudugna waa inay arrintaa ka hortagaan haddii aysan ka hortegin arrintaana waa sii soconaysaa hadday sii socotana waxa weye kadabatag malaha ka hortagay leedaha waa in laga hortagaa qabaayilkii soomaaliyeed ee halganka ku jiray ee khawaarigta la dagaalamaya halka cadow lahaa ayagaya waxaa la doonaya in cadow laysaga dhigo ay waaaa doona in laysu dhameyo lasku xasuuqo taasina caqligal ma ahan yaan fursad la siin cadowga kaarigtayaan fursad la siin madaxweyne xasan shee maxamuud dowladiisa waaweye hirsabelle galmudug waa in madaxda u istaagaan arintan waa in dadka caqligaleoo waxgaradka caqliga u saaiibkaarintalaga hortaga waxaa muuqata dadki ayaga in cadow la ysaga dhigayo fursadaa soo muuqanaysa khawaarijta fursad ayaa u soo muuqanaysa waxaa la doonayaa fursaddaa inay ku noqoto ti ay ku guba lahaayeen halka ay ka filayeen inay ku qaboobaan qabaa'ilka soomaaliyeed ee shabeellada dhexe galgaduud iyo mudug iyo hiiraan dega waa inay waxa weye digtoonaadaan cadowgii ay ku sii jeedeen ayagii waxa uu doonayaa inuu cadow isaga dhigo haa xalay laba dil oo isku eg oo aana qabiila ayaa waxa ay ka kala dhaceen shabeellada dhexe iyo galguduud caawana waxaa laga yaabaa mudug iyo hiiraan inay ka dhacaan halkaasna marka waxaa ka imaanaysa in halgankii uu sii soco waayo dadku kala shakiyaan oo ayagu isku jeystaan taasina waa ceeb halgankana waxay ku tahay ceeb soomaaliyana ceebay ku tahy soomaaliya hal cadoway leedahay waana khawaarijta qabaayilka soomaaliyeed waa inay ka digtoonaadaan dad muslimahaa tihiin adduunkan waa laga tegay bishaaro bishaaro waxaan kuugu bishaaraynayaa ablicathonka bay c waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta bay c waxaad ka heli kartaa apbstoreka iyo blay storekaaira loo socdaa waxa weye cadowgaa khawaarista h lala dagaalamo idinku ha isku jeesaniin ayaa la isku kindirin waxaweye dowlada federaalka ay maamulada wax ka dhacaayaana

waxaa ka mid ah qiimodhimista aan u samayno macaamiisheenna bisadey oo shirkaddu ay bixiso maalmaha isniinta iyo weliba arbacada waana qiimo dhimis gaariysa boqolkiiba konton iyo jickinday oo ah maalmaha axadda iyo weliba talaadada tusaale haddii cuntada aad dalbato ay ahayd markii hore toban doollar waxaad bixinaysaa shan doolar oo keliya waana qiimodhimis macquul ah la soo deg abka rakaab oo dalbo cunto ku raaligelisa rikaab waa raaligeliyahaaga